آه، بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مقال كان كوبان magacaygu waa Ibrahim Muuse Dahraan waxaan joogaa Garowe. Maqaalkan kooban waxaan ugu talagalay markii wiilkii yaraa walaalkeen ahaa Sharmaarke muxuu ahaa Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy uu xaalad ay ku timid oo uu shil galay kadib ka bacdina la xiray iyadoo howshiisii arin family ay tagtay oo lagu jiro ayaa waxa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacag loo aruuriyo kulay waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke waxa uu ku sugan yahay sida ay tahay hadda meesha ay marayso inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane loo yaqaano oo nin wariyaha oo samafala ah oo xamar hawshaas uga yimid inaan bal aan su'aal ka weydiiyo oo aan iraahdo bal xaaladu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal soo dhawow hadalla badan baa la isla dhaxmaraya Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay waa xanuunsan yahay wax badan bal xaaladiisa dadka uga warbixi. Ibrahim waa maadsantahay walaal aad baa maadsantahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayna aad baan u salaamayaa. ugu horeyn Sharmaarke xaaladiisa hadii aan ka warbixiyo waa uu fiican yahay. Sharmaarke waxa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe aniga iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland booqashadeena oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan u soo laab qaboojino. runtii Sharmaarke arintiisu waa arin qadar rabbi ah. shil buu galay sida aad wada ogtihiin waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga kamid ahaa inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kala ay tahay oo uusan weynayn. caadiyana marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday hadii dhimasho ay ka dhacdo waa wax caadi ah in qofkaas meel amaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. haddii aan u imaado arinta deeq aruurinta iyo leeyahay magba la aruurinaya Sharmaarke ku saabsan baraha bulshada aad arkaysaan arintaas runtii arin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. dadkaasna waxaan leeyahay haddii ujeedadiinu ay tahay in aad dad wax tartaan in aad dad u dhaqnataan way fiican tahay. dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh waa dad islaam ah waa dad xiliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay sida agoonta abayaashooda ay dhinteen qaarkood askarta ay dhaleen dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool dadka xanuunsan xaaladooda aan wadanka waxba looga qaban karin meelahaas runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka heleysaan inaad la aadaan. dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa waa been. sida aad ogtiin Soomaalidu waa dad dhaqan leh waa dad xeerar leh waa dad qabaa'il waa wax caadi ah oo quraanka xataa uu yaani ay ku jirto in dadku ay qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan la tacaarafu. marka arinta Sharmaarke arin family weeye waa arin qabiil u taala qabiilkii baana gacanta kula jira. waxaan idin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah oo xaaladiisu ay fiican tahay. marka dadka wada barnaamijkaas fanka ah lacagaha lagu aruurinayo walaalayaalow haddii ay idinka tahay naxariis dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajeynaya. ma arinta alaha uu xanuunsan yahay waxa la leeyahay jeelku ku xanuunsan yahay arintaas bal ka war maadaama uu tagteen. walaal Sharmaarke waa caafimaad qaba waa fiican yahay maanta aan u tagay wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh dad badan baa waxa ay ka sameynayaan been abuur ujeedaday doonaan ha kala haadaan marka waa wax caadi ah oo jira marka wax ka jira ma jiro. dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka walwalay laga yaabo naftigooda inay isla hayeen garab qabta oo dhinac istaaga. marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan laakiin wali heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa wali meesha maraya. alxamdulillah iyagaana ku guuleysan
doono hadduu ila yiraahdo marka aad baa u mahadsan tahay maxamuud. waxaan rabaa inta aadan ka bixin inaan u mahad celiyo adiga oo Ibraahim Dahraan Wadani iyo walaashay Mulqayr Cawad oo runtii haddii samafal aan bilaabi lahayn ama dad aan u baahnaan lahayn arrintaas dadka ay ka bilaaban lahayd oo runtii meesha ay dhibta ka dhacday jooga dadka caawiya dad masaakiina mataqaanaa wax u qabtay marka haddii arrintaas marka ay jirto tusaalaha ugu dhow idinkaa bilaabi lahaa marka waxaan rabaa inaan idinkana idin mahad celiyo aad baa u mahadsantihiin sida aad ugu howlan tihiin barnaamijyadan qayriga ah ee samafalka ah insha Allah aad baa u mahadsantihiin Allah ku barakay aad baa u mahadsantihiin insha Allah oo mahadsantahay aad baa idinkana u mahadsantihiin walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.